shirkadda diyaaradaha ee kenya airways ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee ka bixi jiray magaalada nairobi isla markaana imaan jiray magaalada muqdisho laga bilaabo afaritobankabisha oktobar ee soo socota war-saxaafadeed ee kenya airways soo saartay ayay ku sheegtay in go-aankan ay gaareen kadib markii ay falanqeeyeen danaha shirkadda iyo duruufaha ganacsia ee soo wajahay inkastoo shirkadda aysa faahfaahin ka bixin caqabadaha haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya inay la kulantay cadaadis iyo tartan uga imaanaya shirkadaha kale ee duulimaadyada diyaarado badan oo ay somaali leeyihiin ayaa u kala duulaha magaalooyinka nairobi iyo muqdisho kuwaasi oo ka Kuwa qiimo jaban diyaarado badan ooay kamid tahay keny airways sidoo kale diyaarado kale oo caalami ah ayaa duulimaadyo ka aya bilaabay magaalada muqdisho iyaga oo samaystay macaamiil iyo suuq ballaaran intaa waxaa dheer in, in diyaaradaha caalamiga ee turkish islens egybt ir katar airways iyo ethopian aden ay si joogta ah uga dhoofaan magaalada muqdisho iyagoo oo gaara guud ahaan dunida taasi oo sii xoojinaysa tartanka loogu jiro in diyaaradaha caalamiga ah ay yimaadaan soomaaliya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fibar ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber son ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah